munaasabadda xuska weynita dhalashada xabiibkeena Muxammed sallallahu calayhi wasallam oo si heer sare loo soo gaasimay ayaa lagu dhigay moolacyaraha Aba Sheekh Cali Muumin, gaar ahaan moolaca Sheekh Maxamed Shaacir Sheekh Cali Muumin ee xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabada magaalada Muqdisho. Hoolka ay xabladda ka dhacayso oo aada loo qurxiyay ayaa waxaa isugu yimid mashaayikhiin waaweyn, macallimiin, maadixiin caan ah, kuwa oo kasoo qaybgalay xafladdan quruxda badan. Xafladda intay socotay waxaa halkaasi qasiidooyin lagu ammaanayo xabiibkeena Muxammed sallallahu calayhi wasallam kasoo jeediyeen qaar ka mid ah maadixiintii isugu timid xafladdan quruxda badan. قاسم العدنان قم أنت جاهنا بجاهيك يحمينا الشرور إلى هنا ويكمد حسادا وأعدى وكاهنا حصان المقالي قد توقفها هنا وما نيلت في مدحي له قادر أصبوعي يا طالع السماء في ليلة الإسراء اللهم صلي من وكرب مع غموم خدمتها وخمست روما كشف كرب علمتها قد انكشفت والله لما ختمتها بإيم النبي في نظمها لنظمتها الرؤيا حكاها بعض الإخوان فاسمعي يا طالع السماء في ليلة الإسراء رضيت بإله الرابع وللإسلام لدين منصف الملالا نبيا بالمصطفى يا حبذا مرسلا إذاك والله لا أرضي به بدلا لأنه صفوة الباري بين الملا وأفضله الخلق دورا على ما نعدلا وبعثا آخره وخلقة أولا. حفلتا انت يسعتوها هالكاسي سيرة النبيين محمد nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelay kasoo jeediyeen qaar ka mid ah mashaayikhiintii kasoo qayb gashay xafladdan qiimaha badan. Saacad ku saliya dhalfanur nisfu saac toban daqiiqo ruban saac inaad saliga rasuulka aad adiga aad bogaat labaro saasi mashaaqada dhalfareed rabadee saasi dhalfareed inuu suufina saasi qabtaa waxaan leenahay dadki uu qalbi jilcanahayo أو قلب جل على علينا وأنا أرسل سوامالي ما أنت بقول كم من بقول والحس قبل هذا كثيرا عالم كثيرا سوامالي جوكتو مقالي مقدش الوارثين وحاربنا حبيب كيدي قلب إلى هو قبصنه وقشوع سمينه وددك وحي شيء غير وهو سيدنا رسول نقاهم وهي أكتي لو راجيي waxa intaas maamuusa loo sameynaya waa nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam tacdiimintiisa waay raxmadii ilaahay uu noo soo diray in aan tacdiimino oo ilaahay ugu mahadnaqno baan iskugu imaanaa meeshaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam raxmad buu ahaa suu ilaahay noo sheegay ilaahay wuxuu maa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin marka raxmadii ilaahay uu noo sheegay ayaan ilaahay abaalgud u samaynaynaa ilaahay waa ku mahadsantaha ayaan leenahay su ilaahay shukrigiisa markii shukri la imaado ziyaada nicmadu waa noo ziyaadaysaa attaxaduu binicmati illaahi inoo shukrun waay nicmada ilaahay oo laga sheekeeyo waa shukri baaraka allahu fiikum siiradii
iyo nabiga taariikh nololeedkiisii culimmada iga dambeysa ayaa sheegi doona. Laakiin waxaa muhiim ah oo maalmahan soo laablaabtay in dadkii tashuush looga furo ixtifaalaadka xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa la rabaa? Soomaalidu waxay tiraahdaa gaal dil gartiisana sii. Ninka ku haysta wuxuu kugu haysto waa inaa u cadaysaa Soomaali. Shaygan aan qabno annaga suufiya haddaan nahay ahlusunna waljamaaca, intaas aan soo ixtifaalaynay oo weli waagi lasoo bilaabay ilaa hadda nimankii wahaabiyaha buuq ma daayaan, annagana ixtifaal ma daynay, waa isku wareerna marka. Marka waxaa rabnaa haddii waxaa ugu filan in mataan la kala qof kastaba siduu ilaahay yaqaano uu mataqaanaa u caabudaa riddi ku furan, maadaama annaga aan daynin ayagana buuq ayse daynin. Maxaa marka maxay faa'iido tahay? Kow, taas waa guud ahaan hoosa usoo degaa. Nimankan ragga ah waxay kugu haystaan laba xadiis bay soo qaataan. Xadiistaas caamada dal iyo diba joogta waxaan rabaa galabta ilaahay intuu iga waafajiyo inaan u taxliiliyo. Ikhwaanii fi illaah, baraka allahu fiikum. Alxamdu lilaah, ilaahay waa mahadsan oo majliskan quruxda badan sidaan loo siineeyey oo lagu sharfaayo lagu weynaynaayo nabigeenna quruxda badnaa. waxaa quruxda badanna la yimid salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ilaahaygiina soo waafajiyey oo nagu sinayna soo gaarsiiyey salaadkan. Allahaas ayaa mahad leh. Maalmahan oo dhan waxaan ku dhex jirnay maadaama ay tahay bishii la xasuusanayo nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi waqtigii ugu dhashay, in laga sheekeeyo cashiro ku saabsan nabiga siiradiisa salallahu calayhi wasalama. Casharadana waxay ku habboon yihiin waqtigooda in la waafajiyo, maxaa yeelay xasuus gaara ayay leeyihiin. Soonka markay tahay, soonka iyo waxyaabaha ku saabsan laga hadlo, bisha zaka markay tahay, zakada iyo waxa ku saabsan laga hadlo oo munaasibka ah, xajka markii la joogo shuhuurtiisa xajka iyo wixii ku saabsan laga hadlo, kadaalika marka la joogo nabiga dhalashadiisa ay soo dhowaato ama rabiicaynka oo dhanba in laga hadlo cashirada ku saabsan nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo raxmadda ahaa oo ilaahay raxmaddu usoo diray. Xaflado badan oo soo dhoweyna ayaa la qabtay bisha awaaisheedii iyo bishii hore oo safar awaakhirteedii. Intii ka dambeysayna waxaa lasoo waday siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, cashirada ku saabsan maxaa yeelay haddii ummadda shib laga yidhaahdo waa hoos in loo dhigaa imaanaysa nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, nabigana hoos looma dhigi karo. Nabiga oo allah rabbulcizza jala jalaaluhu uu yidhi warafacnaa laka dikraka, sharafkaadii aan kor u qaadnay la yidhi, suuragal ma aha in hoos loo dhigo nabiga in la weyneeyo. Aayaddii hadda aan ku furfuranayay ilaahay wuxuu yidhi waa ku soo dirnay adigoo shaahid ah u markhaati kacayo, ummadaadana ku markhaati kacayo, ummadihii horena u markhaati kacayo, rusushoodii u markhaati kacayo, u bishaaraynaayo intii ku rumaysa adiga janno iyo khayr, u digaayo oo intii adiga ku caasiso naar uga digaayo iyo meel xun. Rabbi salli ala al-habib Muhammad wa ala al-ali man hum al-kurama. كيف ترغى رقياك الأنبياء يا سما ما دولتها سما. لم يسوك في علاك وقد حال سنا منك دونهم وسنا. Sanad walba bisha Mawlid ayaa lagu qabtaa caalamka xaflada waaweyn oo lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeena Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh.
محمد كرسي شيخ محي الدين شيخ علي مؤمن وربهينة دينيقة سلامتي في إيه ساعات دودين عرونتا مولع الشيخ محمد شاعر شيخ علي مؤمن